السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صحبت وانا دي سلامة يا سودة. وهذا رمضان كريم ادي الله يا هاي وحن ربا وحير انا اوهد لو سياسة الصومالية هورت رمضان كالله نقا اقبلو صنكي صلاة الله نقا اقبلو قيام الليل كالله نقا اقبلو ودكينا نبت ابرار ابرواق الله كسو تبالو إلهي دبك الله نغا طول خاضو غرحيه إيو دباتة إيو وحي مصيبة مليغا الله نغا قبتو وندعوهينا مضحذنا مضحا قاكسان الله نغا ديغو إلهي توفيق دا الله وافجيو مركو وحان رباينا وغهدلو وحيار آنا بدنينين مادام آن صومان وغهد الله بدنينا الشيغا آن ربين marka waxaan rabaa inaan uga hadlo ayaanta waxa la wadwada hormood lagu daray argagixiso dawladda ku dartay hormood waa shirkad Soomaaliyeed ee Soomaali oo dhan taleefanada ay ka mas'uul tahay qaaday hormood way ogtahay waxaan dhibaato u dhacayo qaraxyadan la fulihayo wax walba koonto walba iyo wax walba wax lagu maamulo shirkad hormood uu ogtahay dawladda ayadan waxay isku qabteen waxay tahay waxaan soo gudbisaa xogaha argagixisada noo soo gudbiya la isku qabsaday marka ilaahayna wuxuu yiri هل قفو دمطي أدونكو لقديو قف مسلنة وحق دارا لغو دلي إي أدونكو قدوما إيرونو بيري نفت بلا آدنكا سيدا ساقاي ملوسي ماركا شركة هرمود إيو حالا سكو هاستو داد بدنو كدو دايان أركي ودا حيو ودا دانا شاكتو علوم ayaga kaaga horeeyaan wacdiga hadane ku dooday hormuud aan la burburin raba hormuud aan la yeel raba hadoo ilaahaygi ku uuntay ku yiri hal qof qofkii badbaadiyo adduunka umada saara inuu badbaadiyay lama tahay hadii hal qof qofkii dilane waxay lama tahay adduunka dhan oo yacni dilay naas inta naas oo ku nool dilay oo ilaahay quraankiisa ku sheegay hadii hormuud la xisaabtamo oo la yiraahdo ay dawladda tiraa maadaama argagixisa dagaal lagu jiro ay hormuud tiraaho war xogaha argagixisadana la soo wadaaga ay diidaano ay yacni ganacsigooda iyo yacni dheef adduunyaala ka qaataano adeerayaalow taa ma cilmiya ma diina ma wax aan ku qiyaaso ma sheegi kari marka walaalayaal horta inaa daacadda laga hadlaa fiican daacadda hadda laga hadlo Soomaaliyeena waxaa dilayso munaafiqnimo iyo shaydaannimo shiikh ha noqdo waxa ha noqdo yacni waad arki kartaa waxaa ku guuso haray argagixisada hadda balow iyo jambuluul iyo dhulkaas waa aqaanaa aniga أفقوا إريدي سواء وأنا قانا يبلو وأنا قانا جبلو لا قانا بغداد أنا قانا بلدوس كان قانا وحاسق نوا قانا دات كنول ما أنت لدقي يرتوح على إن لله وإن الله راجعنا الله الله أنحرس أنت شعبه وكل مات مرك شعبك وحال ربع أيك إن أرجع حصد أيك إسكد يعني إسكد حصاراني كل حق جنبين هذا ترى أرجع حصدي واقع أبصها ووي يقول ده جريسة وعشورة يقول ده قاديسة ووي يقول ده كلو ما يصير هذا روا الله دقيها أنا رنت أشياء جاية يعني هرت هرا عادي قد قالك أو شعبك قري هذا غاضو iskabixi wixii dib ku keenayo wixii dhibaato ku keenay iskabixi ninkii argagixiso lagu sheegay iskabixi ninkii yaani umad Soomaaliyeed inuu dhibaato u maleeyo raborta iskabixiyana dhihilay waa ku xumaa shacabkaas dhamaada iloso yaani aniga ya masiibadii igu dhax jureysa dawladdi haday u duqaysan waan ooyaa yaani wax isqaba karamo adiga horta isxuray aan dhila shacabka qoryaha qaataano waxa ku soo haray oo rabaa inaan ka hadlo dastuurka. Dastuurka yacni waa lagu dhagan yahay
وحلما بدلي كروي كان لما يجي لك عبد الرعاش وكرو هاد الله يعركي وده هايو تصور كهدي اللي بدلي عاصمة ده لما بدلي كر عاصمة ده ولا بدلي يا سومالي 4.5 في وحكو قيب سطي وحكو قيب سطي إلهيكو مصمد درنا ده يعني فيدرال مركة عاصمة ده سومالي أول بو يعني مقدشة كدقتي هذا هدي اللي بدلي أنا كدي باي منوكو هاسا أدر نول بوحيق عليه يري عشور هلو ذا والدي ذي دستور كأليه لسمي وحل وحل اللعية صومالي وذا جرتو حل صومالي وذا جرتا صومالي هل كاني كدا عذي صومالي وذا جرت صومالي وذا جرت انتي كواركت صومالي نول بميلو وطي رود هدي لغا هدلو صومالي ذا أنا منافقني ماذا كن نعبانا هاي يورك اسكتنا هايانو أدر إن داد لدلمي دادنا لرالي قلي تعدي عميسو Somali nimada in laga wada shaqeeyo in calankaas la wada difaaco in yaani wax la wada yeesho ninki rabax ayaa kuma laha leeyah waxaan u sheegayaa beelweynta habar gidir waan arkay siyaasintooda iyo nimanka baarlamaanka ugu jira inay qaylayaan hadda isleedina habar gidiray abgal hadii kala horgeeyo horta abgal oo dhan waa isla qaba anoo rutu ku sheegay in caasimada la bedelo abgaalo dhan waa isla qaba inuu maamul goboleed caasimada laga dhiso inay waxooda maamushaano inay yaani cashuurtooda ku soo noqoto inay yaani nin walba oo madaxweyne meeshaas ka noqdo marti inuu ka noqdo yaani abgaalo isla qabyaana turunta ku sheegayo waa isla qabya marka waxaan ku sheegayaa nin walba wixiga ana iska lahu yiraa war gidiraan aan la hadlay war gidir cid idin raali maayo Soomaaliya ismeesha degana akmitin xukunkaase dad kale maamul kale waa taqaanin dadka meesha loogu yimid waa taqaanin dad goofaha loogu yimid waa taqaanin adar waxa la heyni inta duqaylays waxa leedahay hawaaynina dhila aniga ummadan Soomaaliyeed abgal dagaal marabyo balaay marabyo ninkii waxa muqdisho degan waa degan yahay waxa la isku haasto waa xukun xukunkaasne yaani niman abgal ismaana oo mudulood ayaa leh mudulood tirab ayaa leh duqo magaalada wiligood ayaka loo doorta hadda marka wixii casri ah laga dhigaya waxa laga dhigaa in cashuurtooda maamushaano in ay booliskooda lahaadaano in ay magaalada amnigooda ay ka taliyaano in aan madaxweyne kale yimaado oo madax oo nimku rabo duuta ka saarin yaani in ay xur naqdaano Soomaaliyana wax ku qaybsatay federaalnimay wax ku qaybsatay waan arkayaa in ni la rabo in la abgal idin kala horkeero Cabdiramaa Jukur hadlay arkay waxaan arkayaa xildhibaankii ugu weynaayee yaani gudoomiyaha marka kuma algaarka ay ka ahay waxaan arkay Cabdi Qaybdiid waxaan arkay xildhibaano badan oo qaylay adeero waxaan idin leeyahay waxaan idin kaleeyeen inta raadiyeysiin waxa leedeen hawaaynina idin dhilay aniga cid idin dulmi mayso magaalada Muqdisho waa la yool wada degan yahay ilo xukunkeeda dad kale waa la yaqaanaa gaal jicala degan mursada degan حواد لا دقن وحاد دقن هبر قدر وحاد دقن بيمال وحاد دقن رحوين قايلي مقبتو هاد داد دقال الله رماني ادير دقال افر بلوتك ولا يقانا انرون دا ادي شيقايا يا ادي يعني ادين دولمي مين ابقال انو ادي دولمي حكا يا بنا وعانو شيقايا صومالي ادي وحلا وذيه لوايي oo wax la la wada laha way adeer xasan sheekh dadna kalama geynin maamul goboleedyadii ugu horeeyay la sameeyay maaro loola iyo la leeyay war aan wax wada wadaagno hal maamul goboleed way budlan way war daaroodu inta isku naqatiino daaroodu inta isku naqatiino Soomaalinimada hal laga wada shaqeeyo wada jirka hal laga shaqeeyo wallahi anakana ma diidanin waxaan diidanaa ma jirto wax ina la la cun war raali aan kanahay wax inaan yaani xeed caasimada sala wada lahaad raali aan kanahay ilo saadiga marka tira wixigan leeyahay ana waxa ma is wixigan leeyahay ani gabalkayga leey caasimada leeyahay caasimada ha layga raro dibkeeda maraba ima hayso marka hadee taa dimaano Soomaaliye ni kala tagta ima hayso war waxaan idii leey walaalayaalo siyaasinta aan wal hadlaya amba daarota ahaadaano amba hawiyaha ahaadaano war inta isku tagtiino waxa la wada lahaado shacabkan ha waa idin fiirsan way idin arkay waxa la wada lahaad waa diideen mata anako abgal isman hadaanan waa naga go'on tahay runta idin sheegaya waa naga go'on tahay magaalada Muqdisho caasimadaas ina banaanka iskaga dhigno dhana Soomaaliya caasimadiin meesha ardin geesta
إنا دهن وين جوجو أنتهاي وأنا حاسة شغل واقع شقيها وقصبا يا ريرتلك سينو يلا أنا ورا ورنت أيدي شيء جاية أدر منافق إن ماذا ما في عنه ده هذا الكمان منافق يا أنا قرنت أيدي شيء جاية شلي مركا فرماجة تاجر صناعي أو فرماجة يعني ده هي يلا دولمين يا يعني سان ليلين نمس ياسين أو أنا جو طاله هدوح كسور جدا ما تروح كسور جدا أنا جو قبيل هاني إلا دولمي مجيل أيه أنا قبيل هان لا يدلمي يل ما سامال قبائل يؤمل وكلا وكلا دكتي أي واحد وكلا كوسكوستي أنا واحد لا يهاي نمايه هو هدارن تلا ربو سامال نلرو ورأدر فيري هرش بيل دجن هاي وعند دجن سيد نول دلمي هذه شجع هرش بيلو دجان كوجب بدن أي دجن هاي وحن مال كم مر لعن هاي نمك يحواد له أو يعني دجن بلودينو نص مغكري محس دجن أمان دو على جلاي هاي ورا ذا ريالو هدا نما مشينواني أقولنا نما مولا أو يعني عشور تغاته أو وحول بغاته هدا أنا كإني مامولا إن أنا نقبل وديدهم أبقال إنتي وران رنت هدي لغا هدلو ماشي أسان وقل هاسته مغالا دي مقدسة واتا نقل هاسته دي باتا نو يعني قرحية دي دبكي دي باتا دي وحبان ديسا دي ليران لسوين دعده هذا ريالو اللي سمد دولبيو داد كان وداد نبادين وداد دولدين وداد مدلود وداد دولدين أنا رنت هدي شاقيا إنت وحلا لعنوني والله إنت وحلا لعنو سومالي أيكا أهريان إنت وحلا لعنو أو صبر بدن أو دي باتا دو صبرو أو عالن كاس دودكو كسيدو أو وحول بكسيد أيكا أوحيسا هدانا لا مامولانة ودقن هو جوق نغيري ميسو هدا وح مامولانة ودقن هو جوق نغيري ميسو هردادا داد كا يالا كعنين رنتا دي شاقيا سومالي محمدين هردادا يالاس كعنين يا لس دولمينين يا ديبات لس جيسانين سومالي نمال هديل ربو قفكو اوغو الرئيسو او وحا لس لعنا دهيس آنه واي اي مغالا دو مقدسو مغالا سومالي ادنقايسو وار اديق مغالا ده ده حنقاتو تستور كان هلا دمستر او قلو غيرات كان لسو صدار او قلو هدا دي دو ترى تستوركي تستور كان او لغو دو دايو اي مالو البرون تنو جرو garow 1 iyo garow 2 lagu soo qoray anaka maamul goboleed noo ma jirin qof masuul naga ahad ma jirin afar maamul goboleed ma jirin ma fahanteen inta ka horaysan banaanka lagu soo qoray Nairobi email dar email da joona oo yila lagu soo qoray adeero markaa wax Soomaali ay wada leedahay oo tasuur liira in sheegbo كوكاباتي يقدر على الوالقات انت وحن سبريني تستور انا اقوني ميل لغا صغر ايميل لغا كان اغني صومالي يقدم با ايشيس يعني هشيس بلس هشيس بلس هشيس بلس انت وكيمد يشاقا با داتك هشيس بلس ايه كدو هذا يو هشيس بلس انت وكيمد مانا غلا تستي عندنا نغا متشان افر اوضي انت بالفا ديس انت وحيرا بان قرقرين ما تنو وحال الديدان ياي ورعان وح وضع نماسترنو عاسم مدن مقام كيد حق عادتو هذا إلى واحد مثلا أمضى صوماليا وحى وذا لا هذا حس ما يسطو تصور كده بس روح له وذا لا ما يس عشورة إلهم ذا ما يس ملتريين إلهم ذا ما يس ما ملك ولا ديدا إنا يعني بولس يا شانا ما يس أنت اللي ديدا ين تصوي أدار واحد تصديدين أنا كان ودي نصوم علي إنما أنا مرة منو أنا رد ديدي صوم علي نمو حليا وأجر واجرتا حليا وحواجر درجة ده قبل سلسة دواء أديك حد صوم علي نمد إلى لويس أن إلى علي ما reer muqdisho waxa la yahay waxa la reer tolke waxa la yahay mudulooda hurdad ku jirtiin kakaca hurdada kakaca oo adkiina dhacsada oo tasuuriyasha maamul goboleed kasto tasuur u leeyahay tasuuriyasha hadar dishabeelada dhaxa ii muqdisho isku darsada idin kale ka dhigta caasimadiina magaalada muqdisho maamul goboleed ka dhista xuraatiin ilaa dhul idiisi ilaa deeq idiisi ilaa dad idiisi ilaa farabada idiisi ida wax kasta idinka haysatiin dekad cadala dhista tan ee ceel macaan dhista tan ee ceed yani warshiq dhista wax artiin dhista meeqa degdooda leedihiin adan rayaalo wax idin leh hurdada ka kaca soomaali wax wada la waan waayay aniga soomaali wax wada leh waa la waayay ana runtay idin sheegayaa shalay waxaan la wada lahaado waa la ogolay 10 sano tasuurkan la daba taagan yahay waa la dhameystira la dhameystirma halkaan ay tageysa anu waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamed waxaan idin leeyahay munaafiqnimada hal iska daayo
munaafaqnimada hal iska daaya indii leeyahay wixaygiyan leeyahay adigana waan kula leeyahay adeerow dastuurkan xunka ah ee yacni niigula wareeriye heer muqdisho iska tuurato idinka leedihiin qorta dadka muqdisho ogaanku u haayo habar gidirna waxaa leh walaalayaal galmudugna waa idiin la leenahay muqdisho lama wada laho muqdisho xukunkeeda dad kale waa la ogyahay deegaanka waa la wada degan yahay dir iyo daarood iyo hawiyo qox ka maqan ma jirto muqdisho waa la wada degan yahay deegaanka waa la wada degan ilaa xukunku waa la kala leeyahay adar xukunkayna noodaaya annaka waxaa rabna xukumayna haddaa dagaal rabtiinana xayaa ku mallah shalay soomaali oo dhanaa dabada ku wadatay nabar gidiradaatiina maanta waxaa la rabaa mudulood in nigula jibiyo haddaad wax soo qaadateen iyo haddaad wax soo qaadanin waxaa idinkala dhacdhacsiiyey magaalada muqdisho aad duq magaalo ka naqan kartiin waxaa idinkala dhacdhacsiiyey muqdisho qodka leedihiin waxaa kala dhacsin adar saraa ugu dheedheer idinkaale waa idin qiraya waa dhisateen waa idin qiraya cidna idinkama haysato ilose deegaanaa soo degta waa deegaanaa soo degtay oo awalkii hore ciddaan laheed ee xeeheed ee caasimad aheed caasimad ahaan ku soo gashay soomaaliya oo dhanna soo gashay wax kuwada dhisatay ilose xukunku annakaa leh runta kuu sheegayaa haddaad diidana ma tahay geedka murunka gaaban dagaal diyaar ha loo noqdo waayo dagaal diyaar cali guudlaabana waxaa leeyahy cali guudlaabo balaal calool weynaanin meesha waxaa la rabaa inay hirshabeella dhisto inay jowhar dhisto inaa garoonka dhistid inaa cadalo usoo jeesatid oo ka dhistid ee ilaahay kuma sama darnaadee dekad caalami ah oo yacni kaashatid yacni turga amba waxaa rabtid la saxiixo dhiso dowladda federaalka kasoo qaada ogolaasho yacni turga ha kuu dhiso khadar ha kuu dhisto dowlad walba hoosta ka gal ha maalgashtaano hadday maalgashtaano waxaan ku dhihi lahaa hurdada ka kac jidkan afgooyo jidkan oo jowhar oo balcad hadda ku eg dhis biyaha ummadan qaadeen dhibaatadan qaada ha ka baxaano ani intaasaan idiin dhihi lahay soomaali maxamedna waxaa leeyahay oo idiin leeyahay haddii ina wax la wada yeesha rabno anaka raalliya ka nahnay waxaa la wada yeesha idinkaa diideen waxaa laga doodayaa waxaa la wada yeesha idinkaa diideen dastuur hala dhammaystiray idinkaa diideen dastuurkan waxaa loo qortay reer muqdisho in lagu haastaan runtaa idin sheegayaa dastuurkan waxaa loo qortay in reer muqdisho lagu haasto oo madaxa looga haasto ilaan fiiri cabdiraxam shukuroo doodaya arkay wuxuu yiri labada aqal ayaa maqaamka muqdisho ka taliyaysa labada aqal aniga xildhibaan maa ku leeyah xildhibaan muqdisho ka soo baxay oo yacni beri xuquuqdiisu doodaya maa leedah gobolladay kasoo baxna xildhibaanada maxaa ana xuquuqdeeda loogu xiray maxaa waxaa loogu xiray adeerow wax dheeroo laga fikiro laga fikiro waayo soomaalina dastuurna ma dhoorto waxay dhoortana ma jirto mana rabna dastuurkaa sheegaysaan hadda runta idin sheegayaa shacabka reer shacabka oo mudulood haddaanane annaka shaqo kuma lihin shir weyne mudulooda la qaba doonaa waa la hadli doonaa bannaankaasa soomaali iskaaga dhigaynaa soomaali saarsanaa ma karno mana haysayna anaka hadda idin sheega caasimadna haysamayno waxaana haysamayno soomaaliya bannaanka iskaaga dhigaynaa adar caasimadiina meesha rabtiin geesta soomaali maxamed haddaa tiino cir iyo dhul meesha rabtiin geesta meesha rabta heerkaasna waana gaarsiisayn reerkaas waxaa na gaarsiiyey dadka na qabyaaladeeyey dadka dhibaatada anakoo nagu dhacaysa wixii ogaanta nala dhahayey annaka nala dhahayay sida dadaa wax ogeynin lagu kortumahaya adeer waa hurdada waa kasoo kacna marka waa idin salaamayaa soomaaliyana waxaadan leeyahay haddii ina wax la wada yeesha rabo dastuurkan hala dhammaystiro ana intaas ay leeyahy soomaaliya inay wax wada yeelata ma rabtiin dastuurka hala dhammaystiro caasimada waxageeda ha qaadato booliskeeda iida ha lahaato duqu magaalada asiga ha xukumo wax dhibaatoo ka dhacaas ha lagula xisaabtamo cashuurtaas ha lagu soo celiso dadka soomaaliyeed ee muqdisho degan iskuullada ha loogu dhiso ha loogu dhiso caafimaadka ha loogu sameeyo biyo caafimaad qabo ha loogu sameeyo ilaahay kuma sama darnaade waxbarasho fariye waxa loogu sameeyo caafimaad intaas ha loogu sameeyo jidadka ha loogu sameeyo bulaacooyinka ha loogu sameeyo dadka soomaaliyeeda leh cashuurta laga qaado dadka soomaali ninaa la xisaabtamaynaana imahayo doorahayno ani intaas idin dhawaan idin salaam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.